maantay isdiiwaan galiyay oo aan hoygiisa ku soo booqanay ra'iisul wasaare hore ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oday dalkan meel fog ka keenay soo shaqeeyay waayo araga maantana u taagan samata bixinta Soomaaliya doorkii uu ku lahaa marka waxaan uga mahadcelinaynaa inuu maantay isdiiwaan galiyay oo uu qaatay kaarkii aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka mar labaad waxaan qaadanaynaa dhiirigelinta iyo soo jeedinta fariintii uu nafaray mar walbaana hay-addu waxay u taagnayd ama waajibaadka hay-addu uu yahay in qof walba oo muwaadin ah meeshiisa aan ugu geyno kuwa maamul goboleedyada jooga iyo kuwa tuulooyinka jooga intaba waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala haddii alla idmo inaan gaarsiino kaarka aqoonsiga muwaadin walba oo soomaali ah meesha uu joogo inaan ku gaarsiino haddii ilaahay yiraah waxaan rabaa fursada inaan uga faa'iidaysto bulshoweynta soomaaliyeed in si habsoma u socod leh ay uga socdaan diiwaangelinta xarumaha degmooyinka gobolka banaadir sida yaqshid degmada shingaani degmada wadajir inta harsana la wada gaarsiin doono ilaa la gaarsiin doono waxaa lahaa gobollada waddanka ilaa maamul goboleedyada Senator Afcade ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iideystaan fursadan ay isku diiwaangelinayaan. Ay ummada Soomaaliyeed in ay qaataan ama ay iska diiwaangeliyaan aqoonsigooda sababtoo ah waa meesha aad ka dhaqaaqi lahayd haddaad dibad u baahato iyo haddaad dalka joogtad intaba ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama qaadashada baasaboorada iyo dhammaan wixii dukumeentiyada u baahanta. Hay-addana ma taqaana waxaan u soo jeedinayaa iyadana inay dadaasho dadaalkeeduna aad u fiican yahay inta farxadii ah in aan isdiiwaangeliyo oo aan qaato aqoonsiga qaranka sidii mas-uuliyiin iyo howlwadeen iyo shacbiga horeba ay sameeyeen farxad bay ii tahay hay-addana waa u hambalyeynaya waana ku dhiirigelinayaa inay horu socoto shacbiga soomaaliyeedna inay ku degdegaan aan kula talinayaa waayo muddo kadib waxaa dhici doonta qofkaan aqoonsiga haysan in soomaalinimadiisu khatar gasho soomaali laguma noqdo afka soomaaligan ku hadlaa waxaa lagu noqdaa si sharci ah aqoonsi inuu jiro iyo isdiiwaangelin qaranku leeyahay dowladda maanta talada haysa ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo hay-adaha kala duwana waa ugu hambalyeynaya baarlamaanka labadiisa aqal sidaas darteed mar kale waxaan ku celinayaa shacabka soomaaliyeedow hashallaa inana maalin maalmaha ka mid a markii baasaboor aad qaada weyso markii warqad dhalasho aad qaada weyso markii banka aad fura weyso akaunti ka fura weyso marka aad safri weyso Bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo